بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحين نوصل لبرنامج كي نكبر حسابته أونلاين جوركس تيجي جوركس تشوفته برنامج حقي نوصل عليه وهاي وين واحد بدك قابلنا إن وحين نوصل على بربيبلي تيجي حسداً حسيتي كور السنة وحين قابلنا وحين لورين تلاقي إن كومباين إفنتسك إذا كنت حبيت أن هذا كومباين إفنتسك يجلس سودي سنة إن شاء الله كسيستو جينا waxay level dhuba mar la wada tuuraysay in tusaale in ku qaadanay tusaale hadaba in qaadanay kanu keri duuyaayo hadayn oran jine leedhudu kabaad laba ay u dhacday tan saddex ay u dhacday kan wali isu geeyay maxaa la qaaday shan baa la qaaday inta isu geeyay marka waxa isu geeyay tan raanaysa oo waxa isu geeyay qoraysa marka laba iskoor kastay isu geeyisa su'aalaha ka jawaab marka la su'aalaha saf bin qoniya su'aalaha ka jawaab habada isku soo eeg ina si fiican marka sabar maranaya een inta hadba waxa inuu ugu gudbi doonaa insha Allah ta'ala een waxa la ilaahdo match wareeg exclusive events waxaan kala baran horta dhacdooyinka kala baranayna waxaan dhacdooyinka qarqood marbay wada dhacaan qaar ma wada dhici karaya qaar way sidamaystiraan waxa inuu total probability uu waawane iyagoo giba sidamaystirayo marka la isugu yeeyo noqonaya een yaan dhacdooyinka bin hadba dhacay badan inta caanka inuu ka eegina waxaan horusiyana waxa la ilaahdo match wareeg exclusive events ma jiraa iskuus FNTS ka waxa la yiraahdaa laba dhacdo aan mar wada dhacin baa la yiraahdaa tusaale wax soo qaatay leedhu leedhuba tuurtay hal leedhu mar tuurtay leedhuda tuurtay mar kaliya kuma wada siinaysa 3-4 ama 3-6 halna mar bay ku siinaysa 1 kaliya bay ku siinaysa tusaale ahaan waxaad gashay imtixaan maths aad gashay imtixaankii probability ga chance card A ku keenaysa iyo ama E ku keenaysa A iyo E wada keenaysa ama A un bad keenaysa ama iyo badkeen marka waxa two events are said to be much more exclusive events laba dhacdo ayaa la yiraahdaa ma wada dhici karaan if the occurrence of one event hadii dhicitaanka hal dhacdo prevents u diido ama uu ka hortagaba the other event from occurring hadii dhicitaanka dhacdo u diido ta kale inay dhacdo ama uu magaranaysa ay mar wada dhici kari waayaan ayaa waxa la yiraahdaa much more exclusive events waxaan ku calaamadsan doonaa hadii la yiraahdo all rule baa la yiraahdo all rule baa la yiraahdo addition rule baa la yiraahdo waxa loo bixiyaa macaan la yiraahdo waxa xeerka isugeynta la yiraahdo oo dad or maqashaan iska xadaw in addition ku soo degdegtaa union waa la yiraahdo halka statistics ka eegno or taas union bay noqonaysa waxa hadaba la yiraahdo salaahan if a and b are mutual exclusive events hadii a iyo b ay yihiin laba dhacdo aan wada dhici karin maxay noqonayna marka probability ga a oo loo geeyo probability ga b wuxuu leeyahay ee probability ga a or b wuxuu leeyahay probability ga a oo loo geeyo probability ga b a or b probability ka kaas aad soo qaadaysa deen waxa uu geeyay probability ka waynu tusaalana siin doonaa waxa ka reeban waxa ay waxa dhici karta adin labadaasi iyaga oo ma jiro isku sifadana ay wax ka dhahayaan waxa ka dhahaya laga jiraa tusaalana siin doonaa insha Allah hadaan tusaalana la hayo kale example 6 ken wuxuu noo qoray 12 cards are numbered 1 to 12 labiyo 12 card ayaa waxa lagu qoray 1 to 12 marka waxaan isna 12 card bay noysana size ugu soo dileeyay laakiin nambarada ay ku kala duwan yihiin a card is selected at random card ba si randomly looga soo qaatay si baqtiyana si ba card looga soo qaaday waxa hadda laga doonayaa what is the probability that the number on it is probability card ka number ku qornay uu noqonayo odd or tal noqonay tira kisiya ama toban noqonay inagu maxayn xisid ee maxayn imka tusaaleena baarina inagu waxaan baarana much wali exclusive events ga nuu eegin hadaba waxaan leeyna warta 10 iyo odd maxa ka dhahay waxa ka dhahay hadii number fi u 10 noqdo odd noqon maayo haduu odd noqdana 10 noqon maayo oo suurtagal ma in la tan waa odd aan amma garna saay in raaf baraha way in labadoodi marma wada dhici karaya waxaan nidaamada waxaan oranayna isugeynta la isticmaalayna xeerka audition hunta la isticmaalayna waxaan oranayna markaas xeerka audition hunta la isticmaalayna ee waxaan haysanay probability ga a or b waxay noo leeka probability ga a oo loo geey probability ga b markaana waxa wadaagin weyn hadaba in waxaan oranayna probability ga 10 or odd is equal to probability ga 10 ka oo loo geeyo probability ga odd hadaba arday xisada xagga hormoonka ku qaadanay